وأنا مهد عليا ملحوني هوري ملحوني فرماجو وحن جعلها مركن مناسبتا أنه قناند كمرينا إن أنسود الوينو ملحوينها تبنات الصوماليا مداني حسن شيخ محمود بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن عيال يا مروين ورالها الصومالية رئيس الوزراء يا حكومة دحل قارسينتا مدن عياش الله بدا أقل يا برلمانكا مدحضا يا وكيل لدى أن ورالها النهاي يا صاحب بدا النهاي كسو قيب قلعي مناسبة madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Soomaaliya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir marti sharafta kala duwan ee timida meesha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mahad oo dhan waxaad u sugnaatay allah subxaanahu wa tacaala kadib waxaan u mahad celinayaa wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee ah mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale igu aaminay hoggaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaan sidoo kale farxad iyo sharaf weyn ii ah ka soo qaybgalka mugga iyo miisaanka leh ee ay dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay uga soo qayb galeen munaasabadan caleemasaarka madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya dhowr iyo lixdankii sano ee Soomaaliya ay xorta ahayd waxay qaadatay hannaanka dimuqraadiyadda marka laga reebo 21-kii sano ee ciidamadu ay talada hayeen dhaqankaas waa mid waa mid ay ku faani karto ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan isla markaana saldhig u ah himilooyinka iyo tiigsiyada shacabkeenna sharafta leh ay tiigsanayaan ama ku aaminayaan in ay ahaadaan dal dimuqraadiyaddu ay ka hirgashay mudanayaali mar weyn madaxda sharafta leh 22 sano kadib markii dowladnimada Soomaaliya dib loogu soo yagleelay dalka Jabuuti madaxda iyo shacabka reer Jabuuti maadiyaha ka gaartay dalkeenna xumaanta cagta saaray dabbihii taabagelinta dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka waxaana dabbahaas dimuqraadiyadda iyo dowladnimada waxaa saldhig u ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la'ah marka aan leenahay Soomaali heshiis ah waxaan ula jeednaa qodobada soo socda kow dhab u heshiin baahsan oo dhex marta shacabka Soomaaliyeed si loo xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhex jira dadka ama la kala qabo waxaa bogaadinayaa horumarka iyo degganaanshiyaha deegaanada Soomaaliland waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa sii wadidda wadahadallada iyadoo mar kasta laga jawaabayo dadkeenna Soomaaliyeed inay helaan xaqa muwaadinimo ay leeyihiin walaalahaas ku nool waqooyiga waxaan ka hortegi doonaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara wadahadallada iyo dib u heshiisiinta si ay dadkeennu
isugu soo dhawaadaan dhammaantood. Qodobka saddexaad, xasilooni siyaasadeed oo lagu gaarayo wada tashi, wada ogol iyo wada jir ka dhexeeya hoggaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo mar kasta la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalku u yaalla ama loo samayn doono. Afar, taabagelinta hannaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara heer degmo, si dadka loogu dhaweeyo dowladnimada. Shan, taabagelinta heshiis bulsho oo ku suntan dastuurka qabyada ah, iyadoo lagu gaarayo isqancin iyo isku tanaasul. Taabagelinta hannaanka dimuqraadiyadda ee ku salaysan xaqsiinta muwaadinka Soomaaliyeed si uu u noqdo mid ciddii uu doono doorto meel walba oo dalkan ah laga dooran karo isaga. Dhismaha garsoon hufan, madax bannaan, isla markaana ha qabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabkeena Soomaaliyeed ay qabaan. Cadaaladdu waa udub dhexaadka heshiis Soomaali heshiis ah. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, marka laga yimaado Soomaali heshiis ah, waxaa kale oo hiraalkeena siyaasadeed jiheeye u ah mabda'a ku qotoma inaan dunidana heshiis la nahay. Himilooyinka dowladnimada ay tigsanayaan shacabka Soomaaliyeed ma rumoobi karaan haddii aanan dunida heshiis la noqon. Dunida oo aan heshiis la nahay waxaa saldhig u ah qodobada soo socda. Kow, inaan dunida inteeda kale iska kaashanno dhanka amniga, si gaar ah dalalka Geeska Afrika maanta waxaa haysta culaysyo amni oo ka imaanaya kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Sidaas darteed, waxaa lagama maarmaan ah inaan isku garabsanno si aan isaga caabinno cadowgaas shacabkeenna oo aan ka badbaadino shacabkeenna. Labo, inaan wanaajinno isla markaana xoojinno xiriirka aan la leenahay dalalka dariska ah, kuwa walaalaha ah iyo kuwa saaxiibada aan nahay intaba. In ka badan 2 milyan oo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa maanta ku nool dacallada dunida, kuwaas oo kaalin lagu faani kara ka qaata dalalka dhaqaalaha dalalka ay ku nool yihiin. Saddex, xiriirka ugu muhiimsan ee aan dunida la yeelan karno waa mid ku salaysan ganacsi iyo iskaashi dhaqaale. Dadka Soomaaliyeed waa kuwa lagu yaqaano inay aad ugu fiican yihiin beec mushtarka, ayagoo dalal badan oo Afrika Bariga Dhexe iyo weliba Galbeedka ku leh ganacsiyo waaweyn oo qayb libaax la ka qaata kobcinta dhaqaalaha dalalkaas ay ku nool yihiin. Si gaar ah waxaan yoolkeenna ahaan doonaa xoojinta ganacsiga ka dhexeeya dalalka guud ahaan, gaar ahaan dalalka Afrika iyo kuwa si gaar ahna ee Geeska Afrika. Waxaan iyana mabda aasaasi ah noo afar waxaa iyana mabda aasaasi ah noo noqon doona siyaasad arrin diideed oo dhexdhexaada, isla markaana aan ku dhex milmin loolanka caalamka ka jira. Soomaaliya waxay saaxiibo la ahaan doontaa dal walba oo diyaar u ah in uu ixtiraamo madax bannaanida dalkeenna iyo mid ahaanshaha geyigeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, intaas inkasta oo dalkeenna sameeyey horumar ballaaran, haddana waxaa weli taagan caqabado aad u ballaaran oo u baahan inaan iska kaashadno. Sidaa la socotaan
وحاتن دول كجيس كأفريقيا كجرا أبا رب أن أو هاريس كهاي بقولان مليون أوقف سومالينا وحيون لغوش هاي أبا رتاس يدو اللقبع أبسيقبو إن ميرها قار أي معلوم كل فتو أبا رها أيا نغضي كوا صور نغضا سند والبا وحاد مودائنا نقود حينو لحبلو أو بيضا من أه يلح بلود أو الله تعالى إنه فتهات كدلتين روبب زائدة يوبيده وبيض زائدة وره عن أرمها سبب هو لباتوين إسبير سري سيدا إسبدل كعميلة بربركا كابياشا دقالي يوم نبلان تهي أليه الدولة ديمو سيدا سدراد دولة ديدو وحيد نسدونتا حكومة وحل سارم arimaha bay'ada marka laga eego dhibaatooyinkaas waxa laga marmaan ah inaan iska kaashano dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale ee ka hortaga abaaraha iyo fatahaadaha waxa lama huraan ah inaan dibadda u haasno nidaamyo xoojin kara hay'adaha gudaha gaar ahaan kuwa ka shaqeeya oo adkaysiga ama u babacdhigida masiibooyinka dabiiciga ah sidaas daraadeed anigu ka faa'iideysanaya fursadan dadka Soomaaliyeed ee daafaa dunida ku kala nool iyo caalamkaba waxaan ugu baaqayaa kaalintooda inay ka qaataan samata bixinta dadkeena abaaruhu tabaaleeyeen iyadoo diirada la saarayo abaartu inaysan u bedelmin macaluul baahda مدن أيالي مروين مرحلة شرفت له مركز لغي مادو لتعاليد مسيبوين وحاسدو كله هملوين كينا هرشيد او كبعين تدقالها الدل كينا هولها هرتبيال له اي ان أباري دونو وحاكمد انان برنامج كدين عافين تا اي هاتا مريا بردحات كا لو يقانو ديزيشن بوينت ان غارسينو برتل محمد كيسة completion point سيدا أنكو غاري كرنا وإنان سيدو أولا شقينا هي أداها دقارها الدوني سيدا بانقغة الدونك هي أدا العقة الدونك بانقغة هرومرينتا أفريكا بانقغة هرومرينتا إسلامك إيو سيدو كاري دولدها إيه هي أداها العقة الدينتا سوماليا كله waxaan kaloo qayb weyn ka noqon doonaa waxa qayb weyn ka noqon doonta taabgelinta barnaamijka deen caafinta inaan adkeyno nidaamka maamulka maaliyadda ee dalkeena hufnaan iyo isla xisaabta ayaa saldhigga guusha nidaamka maamulka maaliyadda noqon doona annagoo ballaarinayna ilaha dakhliga ee dalkeena الله كم من يستيد خيراتك مدن يالي مروين ملح ذا شرفت له دولة ديدة وحال مرح سابتا من دونا هدي اللي يرى وحقبت وحي نقوم دونتا من دقيستا او احترامتا داد كيذا يا رأي الدولة دي مدى اي اي قبان او كليا كان شقيس أو كليا دمتودا أيو أركا أمت المامان إن يكجرتو مصلحة عام كا ديمقراطية دا وحا إسكال الشعب كسوماليا وحانا كود دالي دورنا إنا نقولنا أذيغ الشعب أو إنتي كران كيسا ودوية مستقبل كشعب كسوماليا أي سنيا مدو أني مدنيهين waxaan ku soo gunaanadayaa maad celinaya maad celin ballaaran oo aan mar kale u jeedinaya shacabka Soomaaliyeed oo wakiiladoodu ay mar kale isaareen mas'uuliyadda sare ee dalkeena yididiilada ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan dowlad ka tarjumaysa himilooyinkooda waa mid aan har iyo habeen
ku shaqayn doono anigoo kaashanaya taageerada shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynayaashii hore, walaalahay ee dalka soo maray oo maanta halkan nala jooga garbahayga taagan. Isla markaana ahaan doona odayaal taladooda iyo tusaalahooda lagu shaqeeyo ayagoo leh maamuuska iyo karaamada ay mudan yihiin ee xaqa dastuuriga ay u leeyihiin iyo kan ummad ahaan iyo xuquuq dowlad ahaanba ay naga mudan yihiin. Saaxiibada Soomaaliyeed ee meel maanta halkan fadhiyo, waxaan ka rajaynayaa inay nagu gacan siiyaan inaan ka dhabayno himilooyinka dadkeenna ee ku salaysan Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Waxaan ku soo gunaanadayaa un cambaaraynaynaa ugu dambayntii xalay dadkii Soomaaliyeed ee kooxaha nabadiidka argagixisada ay ku dileen magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah oo daafahaas ah hoobiyaal ay ku rideen awgood. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan dalalka caalamka ee Soomaaliya hiil iyo hoo mar walba la garab taagnay 32 sano aan soo dhaafnay. Dalkeennu waa dhaqaaqay, waa socdaa, in yarbaa inoo dhiman waan ka baxaynaa. Waxaana sii codsanaynaa in ay dadka Soomaaliyeed isku duubnaadaan, isu tagaan, isu tanaasulaan, dhammaanteenna aan diiradda wada saarno inaan ka shaqayno berri si aan u xaqiijino Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.